subax wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qodobada subaxan ugu waaweyn warka idaacadda kulmiye kulamada looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo weli soconaya iyo guddoomiye mursal oo la kulmay madaxweynayaasha koonfur galbeed iyo hirshabeelle taliska africom iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah oo ka wada hadlay sidii al-shabaab looga saari lahaa soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ku eedeeyey in sifo aan sharci ahayn uu ku maamulayo kulamadooda laamaha ammaanka ee maamulka puntland oo gacanta ku dhigay askari dil iyo dhaawac ka geystay magaalada gaalkacyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hirshabeelle oo dowladda federaalka ka codsatay u gargaaridda dadka uu saameeyey fatahaadda webiga shabeelle isku aadka koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka banaadir oo la sameeyey degmooyin cusub oo lagu soo diray iyo heshiiskii dhowaantan ay galeen imaaraadka baxrayn iyo yuhuudda oo xalay qalinka lagu duugay mar kale subax wanaagsan waa arbaco ay taariikhdu ku aasaysan tahay 16-ka bisha 9-aad ee sebteembar 2020 qodobada aad maqasheen axmed maxamed ibraahim ayaa soo saaray maryan cabdulla xasan ayaa la diyaara cabdiqani cabdullaahi ibraahim waad mahadsan tahay subax wanaagsan warkii oo fidsan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa xalay hoygiisa ku qaabilay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfur galbeed soomaaliya iyo hirshabeelle cabdicasiis maxamed xasan lafta garen iyo maxamed cabdiwaare kulanka ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda ee soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan mas-uuliyiinta ayaa isla qiray muhiimaddu ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isku raacsan yahay islamarkaana xor iyo xalaal ah inta uu kulanku socday ayaa laysla soo hadal qaaday in wax weliba uu dib u dhac u keeni kara nidaamka doorashada ee dalka loo baahan yahay in laga fogaado taa beddelkoodana ay noqoto in doorashadu ay noqoto mid waqtigeeda ku dhacda dhinaca kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaare iyo qoorqoor ayaa hoygiisa muqdisho ka degan yahay ku casuumay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam labada madaxweyne ayaa kulankooda uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayagoo markii dambe tilmaamay inay muhiim tahay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo isla markaana uu dhexmaro iskaashi labada maamul u dhexeeya labadan ayaa daba socda siyaasadda dalka oo xal looga raadinayo doorashada guud ahaan ka dhici doonta sanadkan 2020-ka iyo sanadka xiga ee 2020-ka waxaana xusid mudan in shirka madaxweyne farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira uu maanta galayo maalintiisii 4-aad africom iyo qaar ka mida madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ka wada hadlay sidii al-shabaab looga saari lahaa guud ahaan soomaaliya liibaa nuur xasan ayaa ka warramay safaaradda maraykanka ee soomaaliya ayaa shaacisay in safiirka maraykanku uu martigeliyey kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro al-shabaab kulankaasi ayuu safiirku u qabtay saraakiil maraykan ah oo ka socday hoggaanka ciidamada africom iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada puntland jubbaland iyo koonfur galbeed sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu baahiyey barta twitter-ka ee safaaradda maraykanka kulankaasi ayaa aad loogu gorfeeyey dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab oo maraykanku uu ka gacan siiyo soomaaliya sidoo kale waxaa looga hadlay dardargelinta iskaashi xoog leh oo saddexda dowlad goboleed iyo taliska ciidamada maraykanka qaaradda afrika ee africom ay ka yeeshaan xoojinta ammaanka soomaaliya iyo ka guulgaaridda dagaalka dhowr iyo toban sano jirsadihii ee lagula jiro al-shabaab taliska ciidamada africom waxaa kulankaasi uga qayb galay taliya ku-xigeenka ciidamada maraykanka ee africa general hederson iyo danjire yongi waxaana shirgudoominayay safiirka maraykanka ee soomaaliya danjire donald yamamoto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saciid cabdullaahi dani kan jubbaland axmed maxamed islaam iyo kan koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta garen ayaa ka soo muuqday sawirro ay baahisay safaaradda oo ku saabsanaa kulankaasi dowladda maraykanka ayaa safka hore uga jirta dowladda caalamka ee soomaaliya ka taageera la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada waxayna diyaaradaheedu dagaalku meelo ka mid ah gobollada soomaaliya ka fuliyeen duqeymaha ay ku baacsadaan al-shabaab sidoo kale maraykanku waxa uu ka mid yahay dowladaha tababara isla markaana gacanta ku haya qayb ka mid ah maamulka ciidanka xoogga soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka galmudug ayaa guddoomiyaha baarlamaankaasi waxay ku eedeeyeen in sifo aan sharci ahayn uu ku maamulayo kulamada baarlamaanka xasan axmed maxamed ayaa inoo soo waramay
xubnaha baarlamaanka galmudug ayaa maalin kor kulan buuq badan oo ka dhashay ku yeeshay xarunta galmudug ee Samreeb buuqa hareeray kulanka xubnaha baarlamaanka galmudug ayaa la sheegay inuu ka dhashay asxiinta tido hawleedka golaha ee kala fadhiga labaad ee xubnaha baarlamaanka galmudug taas oo keentay buuq badan oo ka dhashay isla markaasna baarlamaanka u kala qaybsamay xubna ka mid ah xubnaha baarlamaanka galmudug ayaa gudoonka baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Noor Gacal waxay ku eedeeyeen in sifo aan sharci ahaan loo maray asxiinta xirwasaadka baarlamaanka galmudug xilliba Cabdi Naasir Aadan Cismaan oo shirkada warbaahinta ugu qaabtay xarunta galmudug ee Samreeb ayaa warbaahinta wuxuu u sharaxay bilowga khilaafka ka dhashay asxiinta jadwal hawleedka golaha kala fadhiga labaad ee xubnaha baarlamaanka galmudug markii aan imaaday baarlamaanka fadhiyu lahaa fadhigii markii la tageen ajenda la keenay ajendihii ay baarlamaanada sharafta loo isku qabteen oo la yiri hal ansixiyadii ayaa la yiri intaan la ansixin hal tiriyo xubnaha jooga bal kooranku ma buuxa mise si afraac iyo shuruucdii loo dhameystiro alxamdulillaah kooranku waa buuxay kooramkii buuxay ee la rabay inuu ajendaha u codeeyo ayaa la yiri cod hal la geliyay ajendaha cod markii la geliyay xildhibaanada sida baarlamaanada caalamka iyo kuwa soomaalida lagu yaqaano qaarna way taageereen ajendihii qaarna way diideen oo way dhaliileen tir ahaan koorumkii fadhiyay markii loo fiiriyo tirada diiday iyo tirada aqbashay waxaa badatay tirada diiday in ajendahaas la ansixiyo meeshaas markay marayso oo labada inta aqbal la ogoleed in ajendaha uu ansax noqdana ay gacanta taagtay inta diidadeedna ay gacanta taagtay ee tirinta iyo in cid uu gudoonku gaaro gudoonku uu go'aamiyo la gaaray ayaa waxaa dhacay runtii wax aad u ayaan darro ahay oo aheeday tira aan baarlamaanka fadhin inuu gudoomiyuhu ku dhawaaqay tirada aan diidaneed tiradii diidaneedna uu tiradeeda yareeyey ee tiradii aqbashay oo laga tiro badnaa markii la yiraahdo dimuqraadiya iyo intii joogtay xaqiiqada wixii ku saleysnaa lagu dhaqmo oo si uu daneynayo u fiiriyey buuqa ka dhashay meesha waa ayaan darro runtii ma naqaano wixii kalifi karay haddii xildhibaanadii baarlamaanka dhex fadhiyey ay xaqiiqsadeen tirada uu gudoonku ku dhawaaqay inaysan ahayn tiradii fadhiday xaqiiqsadeen tiradii u codeysay inay ka yar tahay tirada diidan xaqiiqsadeen gudoonku inuu aqlabiyada baarlamaanka dhanka ay u socdaan inuu wax u wado ay dhib ku tahay xildhibaanadu way ka gadoodeen way diideen waxay gudoomiyaha cod dheer uga codsadeen ayuu warbaahiyaha isticmaalaya in baarlamaanka shuruucda u degsan xeerhoosaadka iyo dastuurka gudoonkana lagu dhisay dowladdaanuna ay ku dhisan tahay galmudug inuu dhowro habraac loogu talagalo oo maro dhinaca kale xildhibaan Faisal Gacmi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka galmudug ayaa ku shubasho ku tilmaamay codayn ay guluhu ay ku ansixiyeen mid ka mid ah xirwasaadka golaha isagoona gudoonka baarlamaanka galmudug ku eedeeyay inay ku tuntaan sharciga isla markaasna xubnaha baarlamaanka labaad ee galmudug ay kula xisaabtami doonaan kala qaybsanaanta soo kala dhex gashay xubnaha baarlamaanka labaad ee galmudug ayaa la tilmaamay inay tahay bilowga khilaaf dib u dhac xoogan ku keeni kara hay'adaha kala duwan ee maamulka galmudug xasan axmed maxamed radio kulmiye cadaadu laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay askari dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug Liban Ajib Haaji ayaa ino soo waramay howlgalada ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku guuleysay inay gacanta ay ku soo dhigaan askari ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland kaas oo dhawaan nin ganacsadaha ku dilay goobtiisa ganacsiga sidoo kale ku dhaawacay laba qof oo shacab ah oo maraya goobta uu dilku ka dhacay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay ku raajoogeen askarigaasi wuxuuna tilmaamay inuu haddii ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in odayaashu ka soo jeedo askarigaasi ay kaalin ay ka geysteen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa odayaashu ka soo jeedo askariga la soo qabtay ayaa aad ugu xumaaday dilkaasi waxayna tilmaameen in dilkaasi uu salku ku hayay falal la xiriira aan qabiil ugu dambeyn taliyaha ayaa xusay in qof kasta oo dhibaato ka geystay magaalada Gaalkacyo ay soo qaban doonaan laamaha amniga wuxuuna ka codsaday shacabka reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago cid kasta oo qalqal ku ah amniga gobolka Liban Cajiib Haaji raadiyo kulmiye Gaalkacyo gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka codsatay u gargaarida dadka uu saameeyay fatahaadda wabiga Shabeelle ee ku dhaqan Shabeellada dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray Qusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Axmed Ciise ayaa qaldan xoogan ka muujisay fatahaadda wabiga Shabeelle ee soo laabanaya ku dhufanayo deegaan ka tirsan gobolkan Shabeellaha xilli ay sheegtay in dad aad u fara badan ay saameyn ku yeelatay fatahaadda wabiga Shabeelle oo kala horu ka geystay deegaanada
أقبل كل شبه الله على الحياة عين أيت المانتي بدون حقوقين كلا بعد البرلمان تدور جولات كل شبه الله عنب أحمد إيسا إنها تنحالات أذق لن كان ولا شيء هاي زتو خوزز أدو فربنا ودجنا ريرها وبيج شبه الله تاسو إلا إيها تنجرمد إنسو قارن عين أيقو باقضي دولاد الحياة صنع عليها إن يجرمد لسو قارتو ذاتك كل قن ريرها وبيج شبه الله جارهان قبل كل شبه الله على الحياة waarba ila baaqo tiro dawladda federaalka ee Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya jaal madaxweyne waxaan ka codsanayna in aad aragto umada reer Hirshabeelle asatan qas aasimada dawlad goboleedka Hirshabeelle oo shacabki degana ilaa iyo inta ku xeeran mahaday iyo balcad inta ka dhacaysa dadkii xeeq degana wabiga in ay biyo harqiyeen oo ay banaan ka yaalaan waan jeclahay in aad u soo nixi doontaan ummada reer Hirshabeelle ee biyuhu ay arqiyeen waxaan arimahan ay ku soo aadayaan xilli gudoonka la soo dhaafay cabsi xoogan ee qabeen dadka degan hareeraha wabiga Shabeelle gaar ahaan gobolka Shabeelle dhexe taasoo ay ka cabsi qabaan marka la inuu fatahaad wabiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada kal hore uu fatahaad wabiga Shabeelle uu ka geystay Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar isku aadka koobka kubada cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la sameeyay sidoo kale degmooyin cusub ayaa lagu soo daray Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo faahfaahinaya isku aadka koobka kubada cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la soo saaray waxaana markii ugu horeysay taariikhda abad ciyaari doona degmooyin aan ka tirsaneen gobolka Banaadir degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa sanadkan ka qayb galaya koobka kubada cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir sida uu sheegay xiriirka kubada cagta ee gobolka Banaadir 17ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa kaliya horay u ciyaari jiray koobkan waxaana Afgooye iyo Balcad oo lagu soo diray koobkan ay ka dhigantahay in sanadkan uu noqdo mid ka duwan sanadihii hore isku aadka gurubyada oo la sameeyay ayaa u dhacay grub A degmooyinka Xamarjajab Afgooye Kaxda Hilwa iyo Kaaran grub B Barkini Balcad Cabdiciis Boondheere iyo Deenile grub C Shangaani Shibis Warta Nabadda Holwadaag iyo Xamarweyne grub D Waaberi Hodan Yarshid iyo Wadajir gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dhanka isboortiga Xasan Aadan Xaaji Umar Wiish oo ka hadlay qoratoorka ayaa yiri saddex sano ugu dambeeyay tartanka waxa ku saaidinay maadaama magaalada Muqdisho in badan lagu xantay inay nabad darro tahay in tartamada ugu dambeeyay 2017ka 18ka 19ka finalkiisa la qabtay xilli habeen ah mar walba waxa isku daynaa in aan sii qurxino tartankan oo bulshada aad iyo aad ugu xiran tahay meel walba ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan taagannahay heerka ugu fiican oo sports oo maro waxa kale la socotaan in dhalinyaro fara badan ay ka kala yimaado gobolada ay ka qayb qaataan tartankan kubada cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo hadda ognahay qaarkood inay hoteelo degan yihiin qaarkood guriyo loo ijaaray marka tartankan waa tartan bulshada Soomaaliyeed dhamaan u dhaxeeyo maadaama meeshan amaanta joogno oo ah gobolka Banaadir ee taa caasimadda umada Soomaaliyeed shakhsiyaad badan ama mad badan oo kala duwan ay degan yihiin ee bulshadana ay ka dhaxeeyso marka tartankan waa tartan aad iyo aad u qurux badan aad iyo aadna bulshadu u jecel yihiin waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan maadaama aan ku soo kordhinay degmada Balcad iyo degmada Afgooye in uu noqdoono tartan kii sanadka hore ka xiisa badan sanadkii la soo dhaafay ayaa koobkan waxa ku guuleysatay degmada Dharkini kadib markii ciyaar reerayaal ah ay kaga qaaday degmada Waaberi oo isugu yimaadeen finaalka tartankan Cali Cilmi Salaad oo mahadsantahay warka subaxii raadiyo kulmiye ay la socotaan heshiiskii ay gaareen dalalka Bahrain Imaaraadka Carabta iyo Yuhuuda ayaa habeenkii xal ahaa lagu ansixiyay aqalka cad ee Mareykanka munaasabada lagu saxiixay heshiiskaasi oo goobjoog ka ahaayeen diblomaasiyiinta ay quseeyso arintani ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu aad u bogaadiyay tilaabada ay qaadeen wadamada carbeed Trump ayaa waxa uu hadalkiisa sii raaciyay in heshiiskani uu yahay mid soo afmeeraya dhibaatooyin badan oo gobolka ka jiray dhinaca kale kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa iyaguna waxa ay ka dhigayaan dibadbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan heshiiskaasi lagu saxiixay Washington iyagoo sheegay inay tahay nasiib darro iyadoo oo weli yuhuuddu ay dhulkooda xoog ku haysato inta soo hartana ay burburin ku hayaan wadamada carbeed qaarkood dhulkoodii ayay siiyeen Israa'il waxaana dibadbaxyaasha ugu waaweyn ee ka dhacayaan magaalooyinka Falastiin
guud ahaan dhageystayaal inta waxa ku dhawn warkii subax oo saakaad ka geysanayseen raadiyo kulmiye cid warkay ku sheegay waxa ay dibkaga heli karaan isagoo maqal muqaal iyo sawir inta waqtiga barta inuu ku leenahay internetka ee radiokulmiye.com.